كلنتي وناكسن داود يال دمان تيم با هالكاني وا تلفزيون كا يونيفرسال استوديو سمقالة دا لندن كسو دوا دا وروحي دالكا ايه دبادا نغسو غاري وراركا يغا وحا اوغوا وين عيدا مدى امان كا يه سومالي لان ايه ماان تا حبسيقا او تحابي مسوليين سرسرا وكاترسان سومالي لان كوا سو لغو ايه دين ايه ايه سمعيين مسوق ماسوغا كلن كيو قوب بلارنا او يه شان او دي ياشا داقان كا يه كوفورتان سومالي ايه لغو قبتي مقالة دا مقدشو كلن كاسو وجوه ددو سي هاي سيدي ديب لوغو سو نولين لها دور كا او دي ياشا داقان كا وانا قابان قابسي ايه دا علم بارستا ايه ودا تشيقا سي ار دي إذا ماذا بدأ بنتولان أيها هولغلو أي كفولين ديغان كأيل وحا أي وحكاك قبان أي ينسيدي وحلوغا قمال لها برعات بدأت كصومالي دعا دقال السعودي إلا إيا لحسا عضو دا يالغو صورما إيا إن ديغان كيوكريتو أي كود إحمرين إذا ماذا دولد إيتوبيا يكوا صومالي دا ولا أشيغي إينا إسكولين عهايين إيا أورركا الشباب وعن الله شيغا دقال دا سيلا لباتر روحين يكو غيريو دين وراركا كايمان ايا مقالة دا مغدشان وحا ايشيغي يان اينا دولد دا صوماليا ايوغو باقدا دادكا صوماليا دا كنو لا سوق حولها ومالميه قدن بي يدقا لا ايكا سعونا ايين كدي مركي عيدا مدى دولد دا كميلغار كالكا اللا وريغين اين دولد دا ايوغو باقدا دادكا اينا قريهو دا ديبو غصو نقدان شان يا تمان روح يا لغو صور رمي يا إن أي غيري يدين كدي مركي عيدا مدى إسرائيليين تو أي دو قيمة كجيستين مقالة دا غزة إن تاس واقضا بدا ورقا وقود دور كرون بل سينتا نوغود بني ساقو في تسان قادر يروح يسينا دستور وحويان واحد دولدو كل قمان ودات بوكو كالبحو وحالات شعويان دستور وين الري والله تجمعه مسكه هشي انت دلك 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 دستور من أخاني دستور كواحد واقع ديرك بغاريت دستور ده دستور وشرعي وشرعي دلك بكسن دستور كواهشيس بلشو ودات كده حياة بل آن مر اون که گذب نکمیلگار او آن دستور قرآن نو. عیدم دا امان که سومالیلان یا من تحبسگا او تحابی مسئولین سرسره او کتر سنا سومالیلان یه دو مسئولین تاسیل شگای این هلگو ایدین یه این سمعین مسقماسو وریه مقاله ده هرگیسان نگس و رنتا سگل مصطفی حسنور ایا وربیحنت نگس و درت هرگیسان. مدحوين كوحيغان كتموريد الصومالي لان مدني عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي ايا شرط رائد او مانتو كوقب تحفيز كيسا مقالة هرقيسا حرونت مدح تويدا وحا او كور بحيي مسوليين كمدى حكومة الصومالي لان او مانتا حبسيق الله تحابي يغو لغو ايدي ان اي كو تلاب سدين ارهما مسوغ ماسوغ اسلاماركاسين اي باردي تانكو سعدان مدحوين كوحيغان كو ارهما فافاهين ايا وحاويري وحا دارين آه إن وحي مر كهرباء للحيين كده يعلمني هذا أنا مر لبعض ودخل ده مريبا بس يجي موقتي وحنا أمري تلي إنه كيس كده دق دو بارو وحاي قاعدة وهي ما هي لبدي قاعدة خلنا نستقبل ده أسمع ودك يوم مسؤول أمريكا مسؤول إنه فاد حالات تبغى الله بدي بارك لنا صحيح يعني تلي أمري تلي سدوا يلو قاعدة وسوق حي هل كيف كده دي بدك جنتها ساعات يبرك برك بعد يرتب يلو صار لي وحري هل قاعدة خلنا حلي ولا دجيه شنو أغلب دجيه برايفر دجيه وحنقولي راشين كان يعد عقل كم مسؤول بقى صوب الحرة سأل الله هلا إدي هالخدك تيجي وما تدي ما تدي دقيسة سيدو كسر هاي حلي قاري كان كسر هاي أمر بحنا وحنا كسرناي أنا مدحوينه بقى هنا هو شاسي بارتان دبا وقسم يوم وحنا اللي الرئيسية دم بيسبا وحنا سمي سب بارتان فلا إدي كشنا لوغان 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 حريص مايو بارتانكي هردعي وحد نقضيين مسؤولين تي قرن قرن كي وحبي بني هنا عدا تورت هنا وحي هالكي كسوق قادين هني جينين هالكي لوغو ترى قلي وتقرا كرتان ماشي لقى سوق قادين عدا يوم هاي هذي وسالد دي بدي جيت وحي نص على سوقها بابورتي حبين كلا رأي أفرتي حبين مو هنا يلا شري يلا بيتهم كلا بادي الظهر نمو ديكور بمين لو شيء ما كان يبغى تا
يدا بارساك شو ده أحسن واحد عطين هل كيد اللي أنا قلت لك قلنا وحرسنا إني قاعد عيني تجين يو قديش كبر راح يان وراه المارث بسوني تقرن قديش كبر راح يان دي كعذارة سبعة وأحسن واحد عطين مش كله حتى أقل شعب لو قلت جرا أدينا عكلا واحد وشاجي مدحوينا كحجينكو إن إسلامان تورقت كصوب بحذي حفيز كمدح توي ذي الصومالي لان حلكي لقى قاضي برصابكي قبل كمرود الشيح أحمد عمر حاج عبد الله حمرتي أقاسمها قود إيه وسارد الدبدشنتا أحمد عثمان برة يلا تليها مدحوينا كحجين كعثمان سعيد شامع مركلة مدحوينا كحجين كورمها كهلا يا يا وحويلي تي واحد وكان نجي مدحوينا تشمي أنا بقول كحن رنتي وأحمد ساكن له وضع إن تذكرت كيف لانه قاتانه مرتين ديب سدان نكحن صدق لي مسؤول بحلك حلك ويا بدحونه كقاضي إيه هوا شخصي وآه حجاسمي جود إن برا صافي قبل كا يلا تليه مدحونك بينك تاسي طلبة دوا وان قاضي بعد تانك هنا هوا يو نو سؤال يصير جديد بقى عن تفايسا وحياة كم ضينا يعني إدي وحقو عضات كي وحقو عضات كي دبلان نغضبا محكمة ضرية نوحيد دي محكمة لخ يا عبدين دولا مسؤولين تن حلك لقاقا ذي إسلامر كاسينا حبسيق اللو تحابي أيا وحا يكدن بيسي كدن مركي لغسو إيه دي أريما مسوغ ماسوغ أو كو سابسن إن آني قارسين هالكي لوغو تلقى لي راشين لقا كيني دلك عمان كاسي أو لو وذي دد دنير آه ساقال مصطفى حسنور تلفشن كعالمي يونيفرسال هرقيسة isla Soomaaliland sagaal xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka Gibiley ayaa lagu soo waramayaa ciidamada amniga Soomaaliland inay iyagana xabsiga u taxabeen wariyaha Cabdiraxmaan Nuur ayaa Gibiley warka nooga soo diray sagaal xildhibaan oo ka tirsan xubnaha golaha deegaanka degmada Gibiley ayaa saaka xabsiga loo taxabay kadib markii ay doonayeen inay fariistaan oo ay ka fadhi ku qabsadaan xarunta maamulka dawladda hoose ee magaalada Gibiley كفادي غاسو كردانا ماير كحلي كان يغو شاقي إن أي دونيان إن أي بوحيان شاقادا ماير هرويس عسيلي أو مقالة القبلية حلي بانا دل حلي أيام عيوه وعكري نادر محمد بدي ماير كيوري القبلية حسين محمد أحمد شميعو حلي بان محمد محمد نور الله حلي بان إبراهيم أحمد حسن سنقل حلي بان محمد عيسى تيوتي حلي بان محمد ديال سعيد حلي بان أحمد محمد قالب أحمد صمي حلي بان محمد عمر والسمية حلي بان محمد إبراهيم محمد شيني waxaan ayaa ku xidhayna xabsiga dhexe magaalada Gibiley sidoo kale maayirka degmada Gibiley Marwo Khadra Haaji Geed iyo Barasaabka gobolka Gibiley oo ay weheliinayaan uqaalka tirsan gobolka Gibiley ayaa shir ay ku qabteen xarunta maamulka dawladda hoose magaalada Gibiley waxay eedeyn iyo dhaleecay ugu soo jeediyeen talaabada ay ku dhaqaaqeen xildhibaanadu iyagoo sheegay inay burburiyeen qaybo ka mid ah xarunta maamulka dawladda hoose gaar ahaan albaabka hoobka وأنا أقول لك أن هذا الذي يحصل هو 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 أن هذا الذي يحصل هذه وحبلا أنا هايين هاي إلا ورشاد بيمان سبعة دم أنت وجهي ذي خدرنا ما يركع أي وجهي ذي سنة ساعة تاسي دم بيجاي كله وما أنت هاي تاي فل فل ما يركع ما يركع مقالة قبل خدرنا حد قيل هو يبغى الطلاب هذا اللي كار شيء يا واحد أو حنوم يير مالين يا ساكع أنا كل حساب تمام تقبل بقى شو تقول تشير كلام سان سواي هذين الساعين وحندري بكلام دكتور تدور نحترم تشر وحن الله هنا محمد عباس هو جامني ساكا تايو هنيك تدري ترى بعض السنية بركة حالي حد بقول من الجوري جيسا دلنا هذا إذا بتره ينو ده جوري جيسا لو قلتك تشري كمان إذا بترس مني بجوري جيسا لو قلت محاد سمين سنة لو كل مية طيبين إنه بحيست
ما يكي حسانة لغا قاضي آدم محمد فدي وحكا لو يغنى شيك ترعيد قلبت قبطي مقالينا قبل اي عاقل عبد العمل ورسلي يعرف عيدان ما نو شاقين ان حلبا نضو وسيلك عالماء قدها كسو بيان كالفرد اي قفصدان قودها بها حالة مقالينا قبل اي ايها وقت قلنا بتقليها اي كسطو اساقنا عبسك اللو تحاضي وليه تلفشن كون كيبر تي في وغو غمي اي مقالينا قبل اي عبد الرحمن ونجران تلفشن كعالم اليونيفرسال قبل dagaal socday in ka badan 6 saacadood ayaa lagu soo waramayaa in uu ku dhex maray deegaanka Yurkoodo u dhow degmada Luuq ciidamada dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ciidamada Itoobiya oo isgarabsanaya iyo ururka Shabaab waxana la sheegay in dagaalkaasi ay ku nafbixeen dad ka badan 20 ruux wariyahayaga Cusmaan Fantastic ayaa warbixinta noo soo diray ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gada ayaa sheegay in dagaal qasaare geysto u dhaxay ciidamada dawladda ku meel gaarka gacan ka leh ciidamada Itoobiya iyo kooxda Al Shabaab oo ku dhaxmaray degmada lagu magacaabo Yurkoodo 45 km u jirta degmada Luuq xiriirka isgaarsiinta degmadaas oo aad u adag ayaan la heli karin qasaaraha dhabta ee uu geystay dagaalkaasi laakiin maamulka degmada Luuq ayaa shaaca ka qaadaya in qasaaraha uu si weyn aan u gaarin dadka raidka ah balse waxa ay qireen dhankooda uu jiro qasaaraha dhanka dhaawac iyo ka gaaray askartooda gudoomiyaha degmada Luuq oo taleefanka ugu waramayay telefishinka Universal isagoo ku sugan degmada Luuq Axmed Boole Axmed oo loo yaqaan Anjeex ayaa waxa uu sheegay in ilaa 3 askari ay ka dhaawacmeen waxaana shaaca uu ka qaadin haatan degmadaasi Yurkood ay gacanta ku hayaan ciidamada dawladda ku meel gaarka iyo kuwa kale Itoobiyaanka gacanta siinaya ciidamadaasi waxaana intaas uu ku diro uu sheegtay in qasaaraha ay gaarsiiyeen ciidamada Al-Shabaab oo uu sheegay xitaa ay jiraan gawaari dagaal oo ay ka qabsadeen gaar ahaan nooca loo yaqaan Zuuga arrintaas waa ku fasirnay waxaana damacnaanay weerar ku soo gaadhay degmada dawladda Yurkood arrintaasna waa ku fasirnay oo ay baaq ugu dirayaan hay'adaha samafalka in ay gargaar degdeg ah la soo gaaraan dadka si nabadgelyo ay yimaadaan garoomada iyo ay ku furan yihiin ruuxa ay dhawayn doonaan si afsame ah nabadgelyo war ayaga ay wax ka qaban doonaan odayaasha magaalada ilaa haatan majru wax waro kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka ka dhacay gobolkaasi Luuq Isman Fantastic Universal TV
kulankii ugu ballaaraa oo ay yeeshaan odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in lagu qabtay magaalada Muqdisho iyadoo kulankaasi ay ka soo qayb galeen dhamaan odayaasha iyo waxgaradka dhaqanka ee ka jira koonfurta Soomaaliya waxana la sheegay kulankaasi in looga hadlayay sidii kaalin ay uga qaadan lahaayeen odayaasha dhaqanka xaaladda waddanka Soomaaliya waana kulankaasi qabqaabisay hay'adda cilmi baarista iyo wada tashiga CRD warbixin arintaas ku saabsan magaalada Muqdisho waxa nooga soo diray wariyaha iyaga Abdulqaadir Cumar Abdulle Ahmed Balaaran isla markaana ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii dib loogu noolayn lahaa doorka odayaasha dhaqanka ay ku lahaayeen bulshada dhexdeeda kulankan ayaa la isugu yimid gudaha dugsiga tababarka ee ciidamada booliska ee General Kahiye ee magaalada Muqdisho kaasoo ay soo qaban qaabisay xarunta cilmi baarista iyo wada tashiga ee CRD waxaana ka soo qayb galay kusimaha ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha ka socday wasaaradda arrimaha gudaha kulankan ayaa ugu horeyn waxa ruwaayada iyo suugaanka turjumayay nabadda iyo qiimaha ay leedahay midnimada ku soo bandhigay fanaaniinta qaybooda kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed kuwaasi oo sidoo kale muujinayay in loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka ay u istaagaan kaalintii ay bulshada kaga jireen sidoo kale waxaa halkaas lagu daawaday filin dokumentiya kaasoo soconaya muddo 15 daqiiqo isla markaana ka hadlayay hoggaaminta wanaagsan ee odayaasha dhaqanku ay ku lahaayeen bulshada dhexdeeda xilligii hore qaybii dambe ee kulanka ayaa waxaa ka hadlay madaxa xarunta cilmi baarista iyo wada tashiga ee CRD Jibriil Ibraahin Cabdulle kaasoo sheegay inay soo bilaabeen kulamada ciinkan oo kale ah sanadkii inuu ka soo gudubnay bishii September bal inta la siiyo waqti la siiyo marka barito dadkii aan la kulmay labada dhinac ahaa iyo in ka badan ayaa barito joogta meesha waqtiga barito aan heli doono oo la qoraya ee si saraacad ah looga hadlo dhaqanka iyo qaybta kale ee xaaladda hadda jirto ee kala guurka ah waxyaabaha looga baahan yahay inay kaalinta geystaan sida ayaga laftigooda u mataqaan aqoonsigoodii iyo qadarintoodi dib loogu soo celin lahaa iyo kala qaybsanaanta loo heli lahaa ugu dambeyntii qorsheheedu waxa uu yahay barito kulanka markuu dhammaado in taladii nala sii aan qaadno taladii hore aan ku darno qoraalaan ka soo saarno qoraalkaasoo rajeynayno in golaha wasaaradda u geyn doonto buugyaha uu ka soo baxo taasoo tilaabo ku doonto markii ugu horreysay in odayaashii dhaqanka taladoodii iyo waxay ku taliyeen ay noqoto wax boolisi ah dowladdu isticmaasho weliba xaaladda hadda kala guurka lagu jiro muhiimad khaas ay leedahay wasiirka dowladaha arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Cabdi Cali Xasan oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in lagu dadaalayo sidii loo soo saari lahaa siyaasad qeexan oo musabaqana loo celiyo odayaasha dhaqanka dibka dhaysta maxaa la yiraahdaa dowladdii gudaha ee sameeyay hata qayb ay ka noqdeen laakiin haddana waxaan aaminsanahay haddii si cilmi ah loo baaro oo la isbaraysto odayaasha dhaqankooda loo dhisto la yiraahdo waxaan dibku ka jiraa wixii inaysan noqonin sicir bararka cuntada ku dhaco kale inaysan noqonin gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka beeraha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Maxamuud Xaaji Aadan kaasoo sheegay in loo baahan yahay in maanta mar kale la soo celiyo doorkii odayaasha dhaqanka ay ku dhex lahaayeen bulshada doorkii odayaasha taariikh ahaan waa la qaadaynaa door weyn bay ciyaari jireen bulshada deegaanka nabadgelyadeeda maslaxadeeda bariyada dadka waxaa go'aan in loo isticmaalay odayaashii siyaasad la siyaasadeeyay doorkoodii ka soo bilow xurnimadii markaa la qaaday ilaa maalinta maanta ah kulankan ayaa soconaya muddo 2 maalmood iyadoona la filayo in maalinta bari ah si rasmiya loogu soo gabagabeeyo dugsiga tababarka ee booliska General Kahiye ee magaalada Muqdisho Abdulqaadir Cumar Abdulle University tan iyo intii ciidamada dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen deegaanka suuqa xoolaha oo ka mid ah goobaha ay aadka ugu xoog badnaayeen ururka Shabaab ayaa waxa la sheegay in maamulka deegaankaasi ay ugu baaqeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqma deegaankaasi inay dib ugu soo noqdaan guryahooda warbixin arintaas ku saabsan waxaa halkaas nooga soo diray wariyaha iyaga Maxamed Maxamuud Timacade wixii ka dambeeyey markii dhawaan ciidamada dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa amniga Soomaaliya isgarabsanayay la wareegeen inta ugu badan degmada Hilwa ee magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafada suuqa xoolaha oo ku dhawaad 3 sano in ka badan ay ku sugnayeen kooxda Al-Shabaab ayaa maamulka degmada Hilwa ee dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya waxa uu ku baaqay in si degdeg ah dadkii degmadaasi deganaayay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda degmada Hilwa waxa ay ka mid tahay goobo in ka badan 3 sano ay xarakada Al-Shabaab ku xoogganaayeen isla markaana
أحيد قوبيه أقبض ناين على الشباب مجال هذا مقدشوا يود ودسيب بحضور شقين يسي تاني يحيك دم بيه مركي دجال ذي دوان كدا عي مجال هذا مقدشوا يكون أحمرين كواحد على الشباب يدولتكم يرجع كي سوماليا حنا قدومي أحد دمذي هلوا يدولتكم يرجع كي سوماليا عمر جعفان وشير جرايد كو قبطي مانتا حفيس جيساو صحافة دو شهيغي إنه دي بغو سولابتان دات كي دجنا حافة دا سوق حولها ومعلمة كهور كوحدة الشباب سحو غاي وغسارين عيدما دا دولة دا كوميلغار كي سومالي يا كو أميسو موزجربسان يهي قدومي أحد دمذي هلوا يدولة دا كوميلغار كي سومالي يا عمر جعفان يا مسؤولين كالمامل كدمذي هلوا وكتر سنة يا مانتا صحافة دا وحايكو سوريجيين قيبكا مدا حافة دا سوق حولها هالكاس وقبيهان بان دجنين قويسسكي يالكاس هوري ودجنا جري waxana xaafada suuq xoolaha lagu arkayay qaar ka mid ah ciidamada dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya kaligood oo dhex lugeynaya guud ahaan xaafadaasi gudoomiyaha degmada Hilwaayo dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Umar Jacfaan oo sidoo kale dhex taagnaa xaafada suuq xoolaha isla markaana urbaahinta mar halkaas ku la hadlay waxa uu ugu baaqay dadkii deganaa deegaanadaas inay dib ugu soo laabtaan inkastoo uu sheegay in deegaanadu hadda yihiin kuwa la isku halayn kara amaankooda ila nabad tahay maanta waa aragtan oo nabad وحالة صواب جوشاس وكان فانت ما شاء الله خطا غناي إذا كحوك صو حوك طلق صو مالي دي عم صم هي بالشوي أنت صو مالي دولت صو مالي وحال مركا الحمد لله رب العالمين أدرك إنسان تكمل مدي ودم الحريين الحافظة ولا كلام غير مركا تقوم بالبحافة تدري تبعته ويحافظ إلى الدسو وجري تكمل مدي لفرو أضبط كشقايا أيام الدسو جدنا لمت وهي توارا وحرنا هو سو حلي خدرنا وان كان ليا إذن كحوك دل الصوماليين إلا درملي لخاص بسراء بركة حدر إن شاء الله تعالى وحان ربا إلا عند دولها وباقو سو جدني يعني قلوه هو دغفل بقلوه سداع تراتوري تماثو دكاب مدى هدولا هدنا فراتو شغل هدنا خمسطو دوانا يهد مركي كوحدة على الشباب وكوحو جناح حافظ السوق حولها ciidamada dawladda dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa amniga ku qaadeen isla markaana kaga wadroonaadeen ciidamada dawladda iyo kuwa amniga ayaa fariisin ka dhigtay daarta maslax oo xarun u ahayd kooxda al shabaab maxamed maxamuud timcade universal tv muqdisho wax garad ka tirsan gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id ku qabtay gobolkaasi iyagoo cambaareen dusha kaga toora shakhsiyaad ay sheegeen inay hor istaageen in la dayactiro warshada sibirka ay ku taala deegaankaasi warbixin arrintaas ku saabsan waa halkaas nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali. Ilka waxgaradka iyo qaashi gobolka Sanaag ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada madaxda gobolka Sanaag Ciirkabo si xoogan ugu dhaleeceeyay sirtaaka shakhsiyaad fara ku tirsahi ay ku sameeyeen dib u dhiska shirkadda Dahabshiil ay ku sameeyeen warshadii sibirka ee magaalada Birbira taasoo dhammaan xukuumadii u kala dambeeyay talada dalka Soomaaliland iyo ganacsataduba hadda ka hortaali kari waayeen wax ka qabashada iyo ku dhirashada dayactirka warshadda sibirka ee magaalada Birbira waayeelka iyo cuqaash waxay si weyn ugu dheeraadeen in aan loo turjuman si khaldan wax kasta horumar iyo waxtar si guud ugu ah guud ahaan bulshooyinka reer Soomaaliland iyo dalkaba waxayna si weyn Dahabshiil ugu amaaneen ku dhirashada kartida iyo muwaadinimadu ay ku dheehan tahay warshada sibirka ee magaalada Birbira uu ku maalgelinayo warshadan ayaa noqonaysa mid kumanaan ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan deegaankaasi ay ka heli doonaan shaqo abuur hor leh anu dadku wax dhisi jiraan ka mid oo sibidhada ugu wanaagsan buu ka mid yahay haddii keenii la hor joogsado kadibada miyaa lala shurub yahay marka aynu ka soo iibsanayno warshadaa iyo waxyaa la mid ah iyo ceelashan daboolan iyo dalka ciddii wax ka qabanaysaba waxaanu taageerinaa annaga oo ku hadlayna afkii gobol Sanaag iyo afkii waayeelada iyo afka guddida waxaanu leenahay waa la taxgeliyo hana la taageero wixii ka daba buuxayana gacan biraha lagaga reebo wasalaamu calaykum arrinta berbere ee warshadda sibir taa laftigeeda marka aan anu kaba hadlo muddo dheer oo ilaa xukuumaddii hore jirtay ilaa intii Soomaaliland ka jirtay reer berbere waxay ka hadli jireen berbere la furfurayay waa lala baxay bay yiraahdeen bahashii kabuuka tii warshadda sibirka la meel la qaystay maarihii baa laga gurtay haamihii ee qayladaadku berbere ugu badnay intii xukuumadda cusubi jirtay berbera dhisantay waddanka Soomaaliland wax horu maray oo wax qabsaday oo wadooyin garoomo deked mid walba wax looga qabtay reer berbera jira cid la baryayo maanta la leeyahay waddanki waxa laga qabtanaa reer berbera ugu badan waxaan la yaaba
marka aan maqlay dad baa hortaagan ma waxaan u maleynayaa reer barbaro dhibina hortaagne waa qolyihii maladilil qaybsan jiray wax reeri jiray waa in yaroo fara ku tiri sax waxaan leenahay reer barbara wardadtiina karta dhulka oo dhan waa ka guuxaan buuro badda wuu leeyahay sibidho wuu yaalla meeshii la dooraa laga samayn karaay haddii ilaahay dadka idin bado ummadda idin yidhi wax la qabsada inaa wax la qabsataa baan idinku baraarujinayna si kastaba ha ahaatee shirka jaraa'id ayaa ka dambeeyey kadib markii ay soo baxeen shaqsiyaadka iyagu caqabada ku noqday amaba is hortaagay in dib u dhis shirkada dahabshiil ay ku samayso warshadda iyadu muddada dheer cabdileyd cabdirasaaq yuusuf cali telefishinka caalamiga universal tv magaalada ceergaab ciidamada badda puntland ayaa lagu soo warramayaa inay howlgallo ka sameeyeen deegaanka ayl iyadoo la sheegay howlgalkaasi inuu ku saabsanaa sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha burcadbadeedka ah ee mar walba afduuba maraakiibta warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada boosaaso nooga soo diray wariyaha iyaga salmaan jamaal saciid ciidamada marineyska ee puntland ayaa waxay howlgallo ayaa ku ciribtirayaan kooxaha burcadbadeedda soomaalida waxay ka fuliyeen degmada ayl ee gobolka nugaala ashir jaraa'idu maanta waxaa fiiskiisa uu ku qabtay xiriiryaha dowladda puntland ciidamada ilaalada badda cabdirasaaq maxamed maxamuud xijiga ayaa waxuu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey howlgalkan ay ciidamada marineysku ay ka sameeyeen degmada ayl ee gobolka nugaala waxaa dowladda puntland ay geysay xeebaha magaalada ayl ee badweynta indian ocean ciidanka ilaalada badda puntland ciidankaasoo ka howlgalaya lala dagaalamaya badeedka iyo maraakiibta jariifka ah halkaasi dhibka weyn ku haya sidaa la socotaanba waad ogtihiin ciidamada burcadbadeedka dhib weyn ku hayo xiriiryaha dowladda puntland ciidamada ilaalada badda cabdirasaaq maxamed maxamuud xidig ayaa sidoo kale sheegay in puntland ay ka go'an tahay in ay dagaal joogto ah ay la gasho kooxaha burcadbadeedda soomaalida puntland waxaa ka go'an in ay la dagaalanto burcadbadeedka siyaabo kala duwan waa midda koowaad waxay dowladda puntland saastay ciidan ilaalada badda puntland ciidankaas oo la dagaalamaya burcadbadeedka midda labaad dowladda puntland waxay dhistay jeelal badan oo ay lagu xirayo ciidamada maxaabiista lasoo qabto ee burcadbadeedka ah midda saddexaad dowladda puntland waxay kala dagaalamaysaa wacyigelin fara badan oo ah xagga dhaqanka iyo diinta ah inay ku wacyigeliso dhallinyarada lagu halaagayo inay ka qayb qaataan falalka xun ee burcadbadnimada ugu dambeyntii xiriiryuhu ayaa waxa uu xusay in howlgalkan ay ciidamada marineyska puntland ay ku soo qabteen laba doonyood oo burcadbadeed ay u adeegsadaan afduubka wuxuuna sidoo kale uu ka dhawaajiyey in dhowaan howlgal noocan oo kale ah ay ka samayn doonaan degmada baargaal ee gobolka bari waxay kaloo soo qabteen doon doon oo yaryar oo rabay inay saarayeen burcadbadeedyo iyo hub saarnaayeen oo rabay inay ka howlgalaan si ay usoo qabtaan dooman maraakiib soo qabsadaan waxaa kale oo dowladda puntland ka go'aanay inay dagaal inay dhowaan fuliso inay howlgal kan hadda la mid ahayso inay dhowaan ciidamo u dirto degmada baargaal howlgalkan ay ciidamada marineyska puntland ay ka sameeyeen degmada ayl ee gobolka nugaal ayaa waxaa ku xigi doonaa degmada baargaal ee gobolka bari caalamiga universal magaalada mas-uuliyiin ka tirsan saddexda gole iyo mas-uuliyiin aha madaxka jaamacadaha ku yaala puntland iyo dugsiyada sare ee halkaa ku yaala ayaa lagu soo warramayaa inay kulan ku qaateen magaalada garoowe kaasoo looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada puntland warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaa nooga soo diray wariyaha iyaga maxamed baashe khaliif madaxda saddexda gole ee dowladda hormuudyada jaamacadaha dalka culimada hay-adaha caalamiga iyo dowladaha taageera waxbarashada puntland oo shirkan kulmiyey waxay dood ka yeelanayaan sidii dib u eegid wadareed loogu samayn lahaa dejinta siyaasadda waxbarashada dalka una noqon lahayd mid aayaha ubadka ku hagta waxbarasho dhinacyo badan taabanaysa hawshan oo muddo soo socotay dejinteeda waxaa horay uga aragti dhiibtay darafyo badan oo ay qusayso waxaase u suurtagalay iyo dhimanaanshaha jira waxaa sharaxay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada puntland maxamed cabdiwahaab maadaama
دور سنة أودن بيسي أم صدح سنة أودن بيسي وسيارة دوح برشو أيقو أنصتي وقت بدن الإنجليزي إن إيهاجات سو تيادة تعليم توضنك وحي قيب كبت هاي قرشها وين وسيارة وضو إن لعيلي سياسة دوح برشو وضنك سياسة دوال لعيلي وان لبلاري وقضب نوفر لأنك دو دونا قضب كل هذا الشركة أنا نوغاها اللينا وحويان وقرشها عشان تصنع إصاص عضاء وسيارة دوح برشو أي واحد ويه يقوم لك شركة عملها مع المصنع يومهم كأه. وزيرك وحبرش هذا بنتان عبدي فرح سعيد جحا وهذا الكتشي دي فريتان كيد الوداعة الشركة وحأوش شجعي إن عدة للربا إن أي كتيم عدو سياسة دو أي تهاي بلشدة سد بقاد دا دوري ويشان. وحبيها مركو هرقة سياسة دا وحبرش هذا إن أي سير رسمية ووصل أي سناتو وكتر تنتو. شرطيغا الدستور كهي بنتلانية شروع ديلا شريعة الإسلام كا يو الإسلام نمدينا يبغن كينا يسومال نمدينا تايني أساس التحيب ويكم موغطو ووح انتا كبحسن أما كوهر من أيام أي لو بغنين هني سياسة السوق شو تسوق ضم مهيمة هنا دو حرشين هنا أي نوغطو مركا سياسة أي غير بنتلان ورمي أي سميستين درافتي كريستين كدودين صوصارين طبعا نهدو أي تهيني ودى دفاعا تراكوب لغو سميي ترادة أرضي وحكا براتا إسكولة دا بنتلان إيا عددك إسكولة دا أو لغو سو بندقي حق ولي قبيا وحا وزيرك وح براشاد أوشيغي إنا يتهي مد لغو كالسونان كرو دا تلاسينا إنتا أي شيغي سو وحاوي إلاها دا قعانتا لغوها يو أفر بغول إيو كونتون إيو سيدير إسكول وغو سدحة كونتون إيو سدح دوكسي ساري لباتان إيو سيدير حرومود وحرومها فرسامدا لبا بغول إيو لباتان إيو سدح حرومود وآخو وحبارشادة دادبان سيدير تشامع دود إيو الليح كوليج إسو جين تضاب بغول إيو تضباتان إيو الليح حرومود وحبارشو وكونتون إيو الليح كنتن يشان دبع لح بقول كيبا أي تهاي ويلن إن أفرتني أفر دبع أفرنا بقول كيبا أي تهاي قبله تاسو كنتي أهترى أضف في عن بقول كيبا أفرتني أفر أي هين قبله هاي كي هين أردلا وحكبرتا بنتلان إسوجينا إن كبضن بقول يصدن يصدحكم وأرضيوي يو أفركم ومعلنين كبضن إنت هسوى ترى دكود محمد باشا خليف تلفزيون كعالمي جاه يونيفرسال كلنا كقريب قلنا أنا دقاتيرته كهول قشها دجان كقال كعيا يا لقصة ورب يا إله جهد لي يسيد الله له لهاد دوت هي له وربنا رتا سكو سابسنا وحنا قال هذا قال كعيا نقصة دري وريا هي جا عبد اللطيف عبد الرحمن ورسمين هذا دوين كجنا عصتها إما قاعد اللي يرهدو سينبا أيام مقالة قال كعيو دقاتير تقبل كمذوق وقصو بندكت دووين تياهان آد واناكسن أو أي دونيسو إناي ودن ككينتو شركة دووين كاسينبا أيا حرون عصوب كفرطي مقالة قال كعيو إيا حرون تقبل كمذوق ديتور رافي أو كمي ده هول ودينا ده شركة ده سينبا أيا انتو كلون كسعودي دقاتير تقبل كمذوق شرحات دير كسي يتياد دووين كأي دونيان إناي دلك كينان sidoo kalena wuxuu ka hadlay dadaalkii ay u galeen inay wadankan Soomaaliya soo gaarsiiyaan shirkada oo xiriir fiican la leh ilaa 7 shirkadood oo sameeya dawooyinka laga isticmaalo adduunka qaybo badan oo kamida Dr. Rafi wuxuu tilmaamay in shirkada Simba ay awood buuxda u leedahay inay dib ugu celiso dawooyinka dhacay ama xilligooda dhaafay sidoo kalena ku soo bedesho dawo cusub oo wax badan ka tari karta bukaanka عبد الله عيد اللباح او اه مامولها شركة دا سينبا او اسنا كولان كان هادلاكو بان كتشي دي آيات المامي اناي مدبادان كو قادتي ان شركة دا دووين كسامييا او كدادي عيو ان دووين كودا لغيي سوماليا او دنباين تينا اوحو كو قوليستي واسودو او هادل كو ديجي الاتو دبا شركة دا كاميدا شركة دا دووين كسامييا ادونكا دووين كودا انو غيي سوماليا gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay Mursal Daabjeerin oo ah wakiilka suuqgeynta iyo iibka Puntland ee shirkadda Simba wuxuuna tilmaamay in shirkadu dadaal badan ay ku bixinayso gaarsiinta dawo aad waxtar badan u leh bukaanka sarfeegayga waxaan maray Gaalkacyo waxaan maray Garoway waxaan maray Qardho waxaan tagay Boosaaso inta laan ku taal Puntland
وحان أن سوار كان it was kind of shock to be honest يعني داوي يهدنا لما هلا يبيني هذا داوى بيبي مولكا and واحد أركسا and أختار هذا هو نشيب مارك غفك اللي جاي بيجي بيش السجع حبت بيبي مولا أو تن أنت كوانت تيجي كوانت يكو أفر مشيان كان هو جدًا موضوع كان اللي جاي يبيني مارك الله يسكو بربردي هو حتى غفك أفر حب هذا عنه حبا كتر مس four pieces طبعًا هذا عنه الله يسوع حبا كتر مارك رنتي ووقت في عمي أدبي وما تسيني رنتي دك كسر شقية عبد الله الدليل به يوسي أو كمبنية مسرابي من رنتي شقة عدوين بغطينا عن مارتي عدو مارتي مهم وعي عبد اللطيف عبد الرحمن ورسمة تي في عالم جا يونيفرسال مجال ذا قال كايو إذا مدى بوليس كا يكا هول غلا ديغان كا بلد حاوا يا لغوصا ورام يا مالميه قدن بيين هول غلون نبت غليدا لغوصا كوي يا لكا سي كودين سيدا اوكو وربحيي قدوميه ها ديغان كا سي وربحينا رتا سوكو سابسان وحالكا نوغصا دري وريه هالكا نوغصا ورما يا مامل كدولة كميل جار كي دقمة بلد حاول نور سيا حريد ومانتا كل سعفرة كوقب تحفيز كيس دقمة أي واحد وكه الله أري ما دوره يكمل بديهنا مان كدقمة يا أباب العيدان أو كذا نال شباب والدولة يا على سنة كودن قبل كا قدوميها يا كل سعفرة كيس كوش شيء يعني عزمة بولس كي دقمة بلد حاول يهول قلة أمني قالوا حقيقنا يا أي كسميان بلد حاول إنه واحد كذا نور سيح يا وحو هذا الكيس الرعيي إن عيد مضوا يود الدوران هول قلة أمني قالوا حقيقنا يا سواء الشعب كوا باقي إن كقب قاتان سجدة أمني قا قدوميها أي عرف وكل فطي إن أي وضعن مسؤولين تدولة كمل جار كي يقوى على السنة قبل كجذو رغدا غيم بلا تري والله ولو هول كلام قمن كنا هذا متشفتوا عيد قدولتكم مرجات اللي معاملك وحكه الجليان سبده أمانك وحين كملت هاي غيرها سبده أمانك وحام في ولد الله الحجيج الله أمانك الدقمه اللي نواحي سنا دعمت وري الحين كحام بمارسنا هنا دعمت وري danka kala ururka hooyooyinka ee degmada balad xawo ee marka magaciisa la soo gaabshay loo yaqaan waamo ayaa maanta waxa ay ka dhigeen degmada balad xawo munaasabad wacyigelin oo looga hadlayay dhibaatooyinka gudniinka fircooniga munaasabada ay ka soo qayb galeen masuuliyiinta dawladda iyo kuwa ahlo sunnay wax garadka degmada ayaa waxa lagu soo bandhigay erey suugaaneed looga hadlayay maalinta haweenka adduunka qasakinta wax barashada كارتك جنونك فرعونك مدينت الصومالية ولا لماذا سرد وينك حقيقي لدوبو أكلا قد بولي دخل عبالة إيديد من آن دولين دوق إيقو أورا من دنيا لإيقو دابسغي ودوني لياب لها حقيقي دبولنا دور بداها لقاقات درجة درجة إهلان دمر دكوا سنابو دوني دايهو قانشان آن دلوع دا شاقنا دمتو ودجير ويهي محمد عبد الكريم يونيفرسال تي في بلد حواء دومركا سوماليه ده كودا قن دنيا دعالة ده يا مالمي يقدم به وها ود بلد جي مناسبة ده سدد مارس أو مالين تلوه قن صدي هوا وانا هادون كا مناسبة ده مالين تاسلقوه ينين يا يا وحي كده عدي مقالة ده لندن لين عدا قلبات وريها يجا إبراهيم عمر بافو أيا وربحين ترى نصو دري munaasabadan oo lagu maamuusay maalinta haweenka dunida ee 8da Maars oo isla markaana lagu sagootinayay marwada gudoomiyaha gobolka Banaadir Marwo Shamso Maxamed Cilmi Abtidoon oo kamid ah dumarka jaaliyada UK iyadoo gabdhaha xafladan soo qaban qaabiyay ay sheegeen in dumarku ay yihiin kuwa dhiirigeliya ragga Soomaaliyeed ee u dhabar adeegay ka shaqeynta horumarka iyo amniga dalka Soomaaliya gabdhaha sharafta leh marwooyinka sharafta leh meeshan isugu yimid وعاوة أن أنمد إن أن أدبال دقنا حفلة دي سيدية درمارس وشالت إهد إسلام مركاسنا أن كسغو تنين ولاشينا شمسو ميرك مقدشو ترسن حاس كيسة ولاشينا وأن هاي قبليه إسكول كامر هير مغال كحمر إسلاها يين ميلك استيكو دي مادان عاوة حان هل كانو جوغنا إن أن كسغو تنو إيادو نو أهسفير نو فردي صوماليا أنا قدومر كصوماليا دهدان هاي وحان ديارونا هاي maasha tarsan oo maray inay walaashan iyada namarsiiso in hor qabato oo wadanka heeli ho wixii loo baahan yahay diyaar u nahay hanqoto dhismo hanqoto iskuulaadki aan soo dhiganay meel kasta especially aniga kubad kolega ciyaari jiray garoomadii diyaar aan u ahay iskuulaadki aan wada dhiganay shamsa way xasuusataa taalada xawtaako
marka inaan waxa soo dhan aan wax ka qabannaan jecelnahay aniga waxaan ka imid caawa East Anglia magaalada Northampton munaasabada caawa aan u imid in loo baahan yahay maanta dumarka Soomaaliyeed in ay indhaha kala qaadaan waxa loo baahan yahay marka sida waqtigan xaadirka ah Muqdisho ka dhacaysa maxaa la yiraahdaa mudane tirsan iyo shaqooyinka uu run ahaantii ka qabtay halkaas aad iyo aad aan ugu faraxsannahay waxaan salaamahayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhammaan halkan caawa isugu yimid in waa hore istaqaanay in caawa isbarataba waa salaamintii dhammaantiin anoo ku hadlaya magaca hooyooyinka Soomaaliyeed ee London iyo xaafadda Islington gaar ahaan hooyooyinka isugu yimid caawa munaasabadda inaan ku darsado rajada uu noo yeelay gudoomiyaha gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka waa geesi aan la gaari karin guusha iyo qeyrka asagay gaar u tahay allah gaarsii gobolka inuu shamsa gaarsiisay gobolka inuu xukumo halkan waxaan horta mahad uga naqayaa gabdhaha walaalahee ah marna ah saaxiibaday oo weliba ah saaxiibo aan 30 sano ka hor saaxiib ahayn oo aan isgaranayn anagu waa aad u yaryar oo caawa noo soo qaban qaabiyey Muqdisho nabadgelyadeeda horta waxaad ku garan kartaan aniga waxaan u malaynaa inaan ahaa qofka ugu horeeyey oo qurbo aaday inaan gabdhahan aan isku galaaska inaan ugu horeeyey anigoo intaas qurbo joogay 30 iyo dhowr sano haddaan 9 bilood Muqdisho soo joogay oo aan hadda aad inaan u noqdana aad aan u degdegsanahay waxaad garan kartaa nabadgelyada iyo wanaagga ay leedahay sidoo kale Marwo Shamso ayaa ragga Soomaaliyeed iyana ku amaantay inay kaalintooda mas'uuliyadeed ay dardar geliyeen maadaama iyagoo ku noolaa dalal nabad ah ay u bareereen inay ka shaqeeyaan dalkooda hooyo oo dagaal waafeeyay ragga Soomaaliyeed ee caruurtooda ka tagay ee xaasaskoodi ka tagay ee Soomaaliya dibka ka jira ku shaqeynaya iyagana waxaan leeyahay ninka ugu geesisana cidi doqon baa ku taala inayna niyad jabi ayna ku dhicin oo ay hawshooda meeshii ka sii wadaan ayaan leeyahay ragga Soomaaliyeed ee Soomaali ka shaqeynaya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed wuxuu noqday madaxweynihii 2 jeer markii maxkamadda iyo hadda nasiibkiisa Ilaahay ka dhigay inay nabad timaado marka waxaa noo ballan ah inaan Sheikh Sharif Sheikh Ahmed madaxweynaheena aan doorno waxaan leeyahay marka Shamso way ku mahadsantahay inay u bareerto ayada iyo odageedii ay tagaan magaalada aragteen ayadoo maaragtay gurigeedii caruurteedii iyo wixeedii waxay ka hormarisay danta guud sidooda arkeysaan kuwani waa qaar ka mid ah dumarka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka magaalada London isla markaana munaasabadan ay ku soo dhaweynayeen marwada gudoomiyaha gobolka Banaadir Marwo Shamsa munaasabadan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dumarka caalamka u dabaaldegayaan maalinta 8 March oo ah maalinta caalamiga ah ee dumarka dunida Ibrahim Cumar Baafe wararka Universal London hay'ad gargaar oo ka howlgasha deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa inay raashin gaarsiisay meelo ay degan yihiin dad sabool ah oo ku dhaqan deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya wariyahalkaan nooga soo warrama Axmed Kaabe ayaa warbixinta nooga soo diray deegaankaasi hay'adda horumarinta iyo gargaarka ee Karan ayaa raashin deeq ah u qaybisay dad danyar ah oo ay tiradoodu gaarayso 4,000 oo qoys oo ku dhaqan degmada cusub ee Hadhagaala ee gobolka Shiniile hawshan raashin qaybinta ayaa waxaa fulinayay gudoomiye xil saaray oo hay'adda ka tirsan iyagoo la kaashanaya maamulka cusub ee degmada Hadhagaala waa kuwan qaar ka mid ah dadka ka faa'iideystay raashinkan deeqda oo dareenkooda cabbiraya dee waxani waa ilaa la keenay dee allah liibanaan leenahay raggaasi waar waxaa yare aad soo dhibqiseen haddana noogu soo celishaan leenahay ha anaga kala goynini kuwa noo soo direyn waa ku mahadsanaynaa haye dabada jooga carabee walaalaha ayaa dee sekatelmaalkoodaba nagu firin way naga sii jeedaani ilaahay noo soo jeediyaan leey kuwa
gudoomiyaha hay'adda horumarinta iyo gargaarka ee loo yaqaan Karan Mudane Maxamed Macallin Cismaan ayaa TV-gan u sheegay in raashinkan deeqda ah oo laga helay hay'adda Waami loo soo marsiiyay hay'adda Karan bulshadana la soo gaarsiiyay xilli ay aad ugu baahnaayeen. Hadda koor hay'addu waxa ay raashin ka soo qaybisay degmada Shiniile oo la gaarsiiyay 4,000 oo qoys, haatanna waxaa 4,000 oo qoys oo kale la siiyay degmada Hadhagaala. Waxaana la filayaa inay hadduu raashin sidan oo kale ay ka qaybiso degmada Aishaa ee gobolka Shiniile. Ahmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga. 15 ruux oo Falastiiniyeen ayaa lagu soo warabayaa in ay geeriyoodeen tiro kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii diyaaradaha ay leeyihiin waddanka Israa'iil ay cirka ka duqeeyeen deegaanka Gaza. Wiil u dhalay madaxweynihii hore ee waddanka Liibiya Mucammar al-Qadaafi oo guri weyn ku lahaa dhinaca waqooyi ee magaalada London ayaa la sheegay in gurigaas ay kooxo sharci yaqaanaa dib ugu celiyeen dowladda waddanka Liibiya. Warbixinadaas gurdhow ayay ku soo maqan yihiin, balse marka hore qadar. Wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee waddanka Liibiya Mucammar al-Qadaafi ayaa waxaa la sheegay hanti ma guurta oo ku lahaa dhinaca waqooyi ee magaalada London kadib markii kooxaha sharci yaqaanaa ay ku dacweeyeen in hantidaasi dib loogu celiyo waddanka Liibiya. La go'aamiyay in dib loogu celiyo hantidaasi waddankaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya oo soo diyaariyay Maxamed Saciid Asaxafi oo ka tirsan wariyaasha Televisionka Universal. Kadib markii la riday xukuumadii madaxweynihii hore waddanka Liibiya la naxariistay Colonel Mucammar al-Qadaafi oo la dilay sanadkii taga ee sanad 2011 ayaa waxaa sidoo kale sii kordhay dadka u dhashay waddanka Liibiya inay dib u raacaan hantida qaranka waddankaasi ay markaa sharciga ula tiigsadaan cidii isticmaashay hantida waddanka Liibiya. Haddaba maalintii Jimcaha ahayd ayaa magaalada London waxa ay maxkamadda sare ee London ay furtay dacwada guri uu leeyahay wiil kamida wiilasha uu dhalay Colonel Mucammar al-Qadaafi oo lagu magacaabo Saadi Gaddafi. Waxaa ahayd sanadkii 2009 markii Saadi Gaddafi uu gatay guri weyn oo ka kooban 8 qol oo jiif ah ama qolalka lagu jiifta ah isla markaana leh barkad lagu dabaasho iyo waliba telefishinna waaweyn oo ku xirnaa qol kasta. Gurigaas oo uu ka bixiyay lacag gaaraysa ilaa 10 milyan oo gani oo lacagta waddanka Ingiriiska. Qareenno iyo sharci yaqaan oo dhashay waddanka Liibiya ayaa iyagu markaa dacwada ku soo oogay Saadi Gaddafi isla markaana ku eedeeyay in qoyska Mucammar al-Qadaafi ay isticmaaleen hantida waddanka Liibiya iyaga oo markaa u isticmaalay danahooda gaar ahaaneed. Waxaan marnaba muuqan cid u doodeysay ama qareen u ahayd Saadi Gaddafi oo markaa joogtay maxkamadda, taasina ay keentay in dacwadu ay noqoto mid gabi ahaanba ka dhan ah qoyska Mucammar al-Qadaafi. Haddaba Mr. Justice Bob Well oo ah qaaliga maxkamadda sare ee London ayaa amray in guriga oo ku yaala deegaanka Hampstead ee waqooyi galbeed ee magaalada San London in lagu wareejiyo dowladda waddanka Liibiya muddo 2 toddobaad gudahooda. Qaaligu wuxuu intaas ku daray in iibsashada guriga uu ahaa mid ku salaysan wax isdabamaris iyo sharci darro isla markaana ay tahay waxaan loo dulqaadan karin. Dhanka kale, kooxaha ka soo horjeeda musuqmaasuqa ayaa iyaguna soo dhaweeyay go'aanka uu gaaray qaaligu isla markaana tilmaamay in ay muhiim tahay in la helo bangiyada uu isticmaalay Saadi Gaddafi markii uu iibsanayay guriga. Saadi Gaddafi oo ah 39 sano jir ayaa wuxuu ahaa ciyaaryahan ka tirsan xulka qaranka kubadda cagta ee waddanka Liibiya kana soo ciyaaray waddanka Talyaaniga balse hadda u qaxay waddanka Niger ama Sinaiger oo daris la ah waddanka Liibiya kadib dagaaladii ba'naa ee lagu dilay aabihiis ee xukunka looga tuuray. Ugu dambeyntii qaar ka tirsan sharci-yaqaanada waddanka Liibiya ee ku guuleystay dacwada gurigan ayaa sheegay in ay tahay bilowga dib u soo celinta hantida qaranka ee waddanka Liibiya ee ay isticmaaleen qoyska Mucammar al-Qadaafi. 15 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay geeriyoodeen kadib markii diyaaradaha wax duqeeyay xagga cirka ka duqeeyo ay leeyihiin waddanka Israa'iil ay duqeymo ka geysteen deegaanka Gaza. Waxaa la sheegay tiro kale oo dad ah iyaguna inay dhaawacyo soo gaareen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa eegaysa Canab Maxamed Yare.
18 فلسطينيين ايا geeriyootay tir ka badan waxa ka soo gaaray dhaawacyo kadib markii ciidamada cirka ee wadanka Israa'il ay duqeymo ka geysteen magaalada Qasa ee wadanka Falastiin sida ay ku waramayaan kooxaha caafimaadka ee ka howlgala magaaladaasi diyaaradaha duqeymaha geystay ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa iyagu iswada duqeymahaas ayaa iimaanaya kadib markii qaar ka tirsan dagaalyahaninta u dhashay wadanka Falastiin ay ku rideen gantaalo gaaraya ilaa iyo 90 gantaal deegaanada ay degan dadka u dhashay wadanka Israa'il wararka intaasi waxa ay kala ku darayaan in mid ka mid ah ciidamada wadanka Israa'il u gantaalahaasi ka soo gaaray dhaawacaad u daran qaar ka tirsan masuuliyiinta wadanka Falastiin ayaa iyaguna cambaareeyay duqeymaha ay diyaaradaha Israa'il u geysteen bariga magaalada Qasa duqeymaha ayaa bilaawday galabnimadii jimcaha waxa ayna soconayeen ilaa iyo habeenimadii jimcaha iyadoo xusid ay mudan tahay in uu jiray heshiis dhexmaray labada wadan ee muddo dheer dagaalamayay sanadkii 2009ka iyadoo taasina iminka ay u muuqato inuu yahay mid burburay halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa televisionka Universal Studios ee magaalada London intaas ayaan ku soo gabagabeynayna war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray aad ka daawanaysaan Universal tan intaan dib u kulmi doono warkayaga warka xiga waa Awul Daahir Nabadiino.